kale hal qodob oo maalin igaga dhacay madaxtooyada waxaan wadi mashruuc mareekan baa walaalkay ka shaqeynayay maxamuud jaamaxan maana clinic hospital mashruucu wuxuu ahaa 1.5 million half hal milyan iyo bad marka waxaan doonaynay niman mareekana inay dhakhtar noo dhisaan wayna noo diyaariyeen dhisaynkii wixii oo dhan laba guri oo halkan oo gabadh aan abti u ahay iyo gabadh habaryadkii ku jiraan oo dowladdu leedahay baan isiri ka dhisa oo wasiirkii baa noo tagay wasiirkii intuu maalintii hore igu yidhi sheekadan waa sheeko saxan waa macquul waxaan anigu guri dooni maayo anigu laakiin waxaan rabaa taariikh bal inaan ka tago dadkeennu daawo fiican helaan dadkeenna waxa dhibay ee kadeed ku ah waa daawada laakiin dhakhaatiirteennu waxba yaqaaniin laakiin qalab baana haysan sub waad isweydiin kartaa ani wey su-aalaad doontaad baad weydiin kartaan ka bado kabacdina ninkii aan bahasha u geeyey wuxuu yidhi wallaahi hawshaas miya way adag tahay madaxweynaha in laga saxuuyo waa stake madaxweynuhu ugu sareeya madaxweynaha haddii la yihahdo wax walba madaxweynaha loo doono dalka o dhan isoo baadii maayo waxaan waa wax qaranka u dan ahaa 50 qof baa shaqo ka heli lahaa mashruucii waa gubtay agaasimaha madaxtooyadaa nuu tagay waxaan ku yidhi niyo hawshaasaan wadi halkani dhulkaagii maaha biibiyo dhulkaagii halkani maaha waa xingalool iyo yibe-i haddeeruu yimi isagu meesha anna 96 baan imi meesha waa aqoon darro waa jaahilnimo waa daydaynimo qaabka u hadlay haddana wuxuu iska dhigaa wax aqoon egastra ah leh haddana siduu u hadlo ilmaha jaylka ah markaad tiraahdo 1+1=2